soo dhawaataan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intuu socda barnaamijka waxaa sidoo jira idinku soo gudbin doona anigoo ah Sahre Wadani Weli Baraaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka gobolka Hiiraan oo saraakiisha amniga beledweyne faray in ay xoojiyaan amniga guud ee magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku ritay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Niyuudu Soomaareeb oo dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday in laga garabsiiyo jarista geedo ay sheegeen in dhibaato ay ku yihiin deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hooyo caruurteeda ula dhaqantay habdhaqan ka baxsan diinta Islaamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijka u diyaargarowga isaga oo faahfaahsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida horena barnaamijkaad ku maqasheen ba. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa saraakiisha amniga magaalada beledweyne faray in ay xoojiyaan amniga guud ee magaaladaasi, halkaasi oo ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixin umurtaas ku saabsan Sakiriye Cismaan Cabdi ayaa ka waramay. Magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan uu gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeji Cismaan, ka oo loogu hadlayay arrimo la xiriira ammaanka gobolka, gaar ahaan xasiloonida magaalada oo ay doorashada ka dhaceyso. Kulanka oo qodobo dhowr ah loogu dooday ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida gudoomiye ku-xogeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeji Cismaan ayaa dhammaan saraakiisha kulanka ka qayb gashay ku bogaadiyey inay sii xoojiyaan amniga guud ee magaalada beledweyne oo ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulanka kadib warbaahinta ula hadlay. Oo ah maalinnimo Isniin taariikhduna ay ku asteysan tahay 24/1/2022, waxaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeeji Cismaan, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada beledweyne, loogana hortegi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqal gelin kara ammaanka guud ee magaalada, loogana hortegi lahaa, loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyey sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida howlgallada iyo weliba dadaalada isdabajoog ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeeji Cismaan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyey kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martin gelin doonto doorashada 2022-2023. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu garfeeyey sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska, nabadsugidda iyo militariga, kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada, loogana waantoobo falalka iyo wax walba lidu ku ah ammaanka guud. Shirka muhiimaddiisa intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Zikriye Cismaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warkani uu ku sii ambaqaaday Cumar Guux. Si kasta u dilay waxaa ku cadaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay oo ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa u fariisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed loo haysto eedaysan dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, kaasi oo 16-kii bishii 2-aad sanadkii tegey dul dileedka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaanna xerada ciidamada gorgor ee Dhuusamareeb uu ugu geystay Allah u naxariistay marxuum Nuurdiin Deeq Maxamed, oo isagana ka tirsanaa isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, ayaa marqaatiyaasha weydiiyey jiritaanka eeda loo haysto dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed. Waxaa lagugu eedeyhaa marxuum Nuuraddiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifad
isaga oo kala tirsanay ururka gurgud saddex jawaabood midood ayaa ku furay eedaas la igu eeleeyay oo ah dilka waan galay ma gelin doodan ka qaba baarihii kiiskan ayaa dhankiisa soo bandhigay cadeemo ku aadan helida xogaha eedaysan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed waxaana ay sheegeen in xafiiskooda uu helay cadeemo ku aadan markii uu dilkaasi dhacay kadib ficilka uu sameeyay eedaysanuhu inay ahaayeen kuwa cadeemo u ah inuu dilkaasi si bareer ah u geystay si kasta inuu u dilay waxa ku cadeynaysa goobtii uu shaqada ka hayay oo ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale qalabkii uu lahayd oo ku tuuramay cidla maxuu la fakaday haduu kiisa geystay waxa kale oo cadeeyay marqaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday waxa kale oo cadeeyay oo qaraalkiisa ka mid ah inuu 4 tilaba u jiray marxuumka markuu geeriyooday xeerlaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa maxkamaddu ka dalbaday in eedaysanaha uu yahay mid galay dambiga lagu soo eedeeyay laguna xukumo ciqaab u qalanta intaas waxay cadeynayaan markii iyo qiraalka eedaysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda ayuu ciid qasbin ayuu jujuubin uu soo jeedo oo maskaxdiisa jirkiisa uu fiifiyo yahay in marxuumka dhintay Allah uu naxariistay gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tagay sababta ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yiri aniga waxa isku jira saddex tilaabo qoriga xabada ka dhacayna keygu ahaa baroobada xabada ugu dambeysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa waxay ka baxday jagada sida aad ku arkaysaan sawirka marxuunka ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la dhexay Cabdullaahi Abuukar Xasan ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedaysanaha lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo geel ah taasi oo ah magta marxuum Nuruddin Deeq Maxamed Umar Guxurbaynta City Gudiga gurmadka abaaraha ee magaalada Beledweyne ayaa baaq u diray dhammaan ummada Soomaaliyeed baaqaasi oo ku aadan in lala soo gargaaro dadka abaaraha saameeyeen warbixin umurtaasi ku saabsan Abshir AC ayaa ka waramay Waqooyiga iyo bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo kala diray gaadiidka oo ay saaran yihiin booyado biyo ah si gargaar biyo ah loogu sameeyo shicibka abaaraha saameeyeen ee ku sugan deegaanadaasi gudiga gurmadka abaaraha magaalada Beledweyne ee isugu jira culimo awdiin odayaal waxgarad iyo ganacsato ayaa shicibka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha caalamka ka codsaday in gargaar loo sameeyo shicibka dhibaatada ay ka soo gaartay abaaraha dadku walaalihiin waa sida nabadoonka u sheegay ciishin oo ka muuqato u soo gargaar allan waa idan gargaaraya arrahimuna yarhamuhum allah irhamu man fi dar yarhamukum man fi sama rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ku raahiminta naxariista badan allah rahmaanka waa u naxariisanaya ruuhi allah u naxariisanaya dunya aakhir waa liibanay nabagu wuxuu yiri soo naxariisa dadka dhulka ku soo naxariisa allahi khaaligun waa idan naxariisaya wax badan oo ballan ayuu noo sameeyay uu noo ballan qaaday dadka u gargaara dadka muslimiinta dhexdooda aayad fara badan iyo ahadiis fara badan oo sheekhu sheegay baa noogu filan marka waxaanu leenahay ummada muslimka ah meel walba ay joogan dadka walaalahooda oo dhibaateysan oo abaaruhu ay dhibaateeyaan inay u soo gurmadaan dal iyo dibad meeshii joogan gudigii aba gurmadka abaaraha ayaa taagan kadib markay arkay dhibaato badan oo ka taagan gobolka khaasatan yaani mudana Beledweyne Hiiraan ayay kaceen runtii abaar baa dhacday abaartaas yaani dadka iyo dunyada intaba waa saameysay dadkii waxay cunaan ma haystaan dunyadiina ma haystaan daaq ma haystaan biyihii gabaabsay soo noqdeen ceelasha barkood waa gureen biyihii ku jiray yaani tan wabigiina inta yar ku hartay waa dhanaan iyo qaraar intaba yaani midkaana lama cabbi karo marka sida darteed gobolka Hiiraan Abshir Cabdi Abshir AC Urbaynta City maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda ula dhaqantay habdhaqan ka baxsan diinta Islaamka sida warkani uu ku sii anbaqaaday Sakariye Ismaan Cabdi dhawaan waxaan wararkeena ku baahinay muuqaal laba gabdhood oo ay hor fadhiiso hooyadood isla markaana cabsiinaysa shishada oo ah waxyaabaha maanka duuriya maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen
haweeneedii dhawaan muuqaalka ka duubtay caruurta ay dhashay oo aad u da'yar kuwaasi oo muuqaalkooda si weyn ugu baahay baraha bulshada. Labada gabdhood ee la baahiyay ayaa ahaa kuwa aad u da'yara, waxaana si weyn u qabsaday baraha bulshada kuwada xiriirto ee Facebook-ga. Waliba iyaga oo isticmaalaya shiishad, iyadoo waliba hooyada dhashay ay ku dhiirigelinaysay cabidda shiishada. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo qabtaan haweeneyda, kadib howlgallo ay sameeyeen sida uu xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yara Cali. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga ay u suuragashay inay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda ku takrifashay labada gabdhood oo sakhiiraha ah oo ay dhashay, kana duubtay muuqaal iyadoo oo siinaysa cabidda shiishada. Muuqaalkaasi oo argagax geliyay bulshada Soomaaliyeed. Cali Yara Cali ayaa dhanka kale intaasi ku daray inay cadaaladda horgeyni doonaan haweeneyda. Zikriye Cismaan Cabdi, Zika Soomaali, warbaahinta City. Shacabka New Dhuuse Mareeb oo ka mid ah xafadaha magaalada Dhuuse Mareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dalbaday in laga garabsiiyo jarista geedo ay sheegeen in ay dhibaato ku yihiin xafadaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa eegaya wariyaheena Cumar Guux. Waxaan cod suqannahay inay naftooda iyo maalkooda u huraan cadowga qashinka leh xoolihii naga dhameeyay. Laba maalmood oo toddobaad walba ayay bulshadani muruqooda isugu geeyaan muujinta bilicda xaafadaha ay degan yihiin iyo jidka laamiga ah ee isku xira garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuse Mareeb iyo gudaha magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuuse Mareeb. Howlaha ugu muhiimsan ee ay qabtaan ayaa ah jarista geed yuhuudka ama cali garoobka iyo buuxinta laamiga meelaha jaban, iyadoona hooshoodu ay sare u qaaday bilic soo celinta xaafadda loogu magacdaray Dhuuse Mareebta cusub oo xilligan deegaansigeeda uu noqday mid loo moodo magaalo ka mid ah Galmudug. Waxaan la dagaalaynaa nadaafaddaas oo isugu jirta wixii qashina oo ishu qabato oo dhulka yaalla ama geed saaran iyo geedka la yidhaahdo iska baxay ama geed jin qolaba si u taqaano. Waad aragtaan in badan maalintii toddobaad aan shaqaynaynaa. Wixii naga dhiman inaan ku dhammaystirano inta laga soo hadlay ayaanu qaban karnaa oon awoodi karnaa. Wixii aan ka awoodno inaan qabanno ayaan diyaar u nahay. Intaan laga soo hadlay oo raggii iga horreeyay ka soo hadleen iyo intii ay ka tageen intaba wixii aan karaan keena inaan ka qaadanno cidii walaalaha noogu timaado aan soo dhaweyno. Geedaha dadka iyo duunyadaba geed kale inuu usoo dhasho u diiday inay la dagaalamaan laamiga awoodda saaraan, wadooyinka iska qurxiyaan, dhulka dhisaan, magaalada ayagaa iskale maaragtay dad bini aadanaho ajanabiyaho dal kale iyo dad kale ka yimid lama leh. Waxaan dadweynaha xaafadaha jooga u codsaynaa annagu waa isku tashan shaqada. Waxaan rabnaa inaan hore usii wadno shaqadan. Waxaa wada oo haya waa dadkii oo tuulada oo xaafadda tuulo qarax. Marka waxaan rabnaa haddii laa yidhaahdo inaan sii wadno maadaama aan ka soo go'annahay magaalada oo waxa waaye aanaan magaaladii ku darsanayn aysana na soo gaarin ololaha iyo waxa ka socda magaalada. Waxaan go'aansannay iskiyana annagu inaan u shaqaysanno. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka soconayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ololahan uu qayb ka yahay isku tashiga bulsho ee ka socda magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Cumar Guux, warbaahinta City. Wafuud kala duwan ayaa gaaraysa magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda Galmudug xilli ay halkaasi ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida warkani uu ku sii anbaqaadayo Sakariye Cismaan Cabdi. Doorashooyinka dalka waxay xilligan ka socdaan magaalooyinka maamulada dalka sida Galmudug, Puntland, Koonfurta Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabelle oo saacadaha soo socda la filayo inay ka bilowdaan taasi oo lagu dhammaystirayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Dhuuse Mareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug xilligani waxa ay martigelinaysaa wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya magaalooyinka dalka oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimad dalka, waxaana qaarkood ay yihiin musharaxiin u tartamaya kuraasta
laga soo dooranayo magaalooyinka maamulka galmudug sida Dhuuso Mareeb iyo Galkacyo oo ah meelaha ay ka dhacayso doorashooyinka maamulka galmudug. Gudoomiyaha maamulka magaalada Dhuuso Mareeb ayaa sheegay in magaalada ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka cid walba oo aan ka shaqeynin falal amni dara ay soo dhaweynayaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay in magaalada aan la kala lahayn cid walba oo muwaadin Soomaali ahna ay iman karto. Dhuuso Mareeb sida la ogyahay waxaa taala kuraas badan oo federaalka oo aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaa kaloo kuraastaas hunguri uga jira musharixiin badan oo kala duwan oo qaar dibadda ka yimid kuwa dalka gudihiisa kasoo tageen. Nin walbaan calafkiisa u helaya. Laakiin annaga waxaa na saaran qof kastoo argagixiso ahayn inaan gacmo furan kusoo dhaweyno nasiibkiisa qof walba qabaa una sheegno un xusuusino inay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug meel dadka ka dhaxday reer Galmudug qof laga leeyahay aan la arag. Zakriya Cusmaan Cabdi Zakiya Soomaali warbaahinta City. Bajaajleyda Muqdisho ayaa qaatay billaahi ka taagan dhac iyo boob lagula kaco xilliyada qaar gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo kuwaasi ay sheegeen in ay ka dhacaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Warbixin muhtaas ku saabsan Muna Cabdiraxmaan Muniisha ayaa ka warramaysa. Dowladdii oo wax sugu lahayd oo amniga sugu lahayd Cali aad ay Cusmaan aad dhacay Alskuesta. Muqdisho waxay dadka inta badan isticmaalaan mooto bajaajka, inkastoo ay ka shaqeeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida BL-ka dadweynaha, dhaweeye, basas iyo kuwa kale, balse qayb ka mid ah dadka waxay isticmaalaan mooto bajaajka. Darawallada kaxeeya mootada ayaa la kulma dhibaatooyin kaga yimaada qaybaha kala duwan ee ciidanka iyo tuugaan heebtooda la garan oo u geysta dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil dhac, iyagoo mararka qaar si xoog ah ugu qaata furaha mootada jirdilna u geysta kadibna isku daya in ay baartaan rakaab ka saaran mootada. Haddaba qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajka oo la hadlay warbaahinta City ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Horta mootaaleydu waa dadka keliya ee magaalada canshuurta sida saamiga u bixiyo, wuxuudana database ku jirtaa. Maanta haddii canshuurtu ka dhacdo waa la ogaahaa, beri hadduu canshuurta bixiyo waa la ogaahaa. Wa maca daalika saas u tahay. Ninkii aaminsan xamar isbaara ma taalo hoggaamiye ku-xeedka xilligoodi lama joogo, xamar isbaara taalo meel kastae taalla. Ciidanka lacagay qaataan, militarigii iyo booliiskii dharkii taraafika ay soo gashanayaan ayaga laysan weyeysa inay taraafika iska ay noqdaan, ayagoo taraafika inay taraafika siriyaayaan. Dadkii oo mootada saaran ay lacag ka qaadanayaan, mootooliyihii dhacayaan waa ay dilayaan, dadkii rakaabka ay liif la dhacayaan. Magaaladu magaalo qasan waaye. Runtii qofkii aaminsan xamar nabad waaye waxaa idiin sheegaa oo shacabka u sheegaa oo madaxda u sheegaa annaga canshuurtana ku raaxaysanaysina 15 dollar aan bixiyaa. Aniga diyaar aan 30 dollar ka badan canshuur ku bixiyaa, laakiin waddankayga nabad noqdo, meeshaan rabo free ku maro, meeshaan rabo aan tago madaxtooyada qof aan ka soo qaado geeyaan rabo aniga. Wamaca daalika isbaarada nagala qaado suuq xoolaha imin kale maadi karo musbaar aan bixinayna. Waxaa la yidhahdaa ee sheeg X control oo mari karo. Wamaca daalika magaalada Tuuga joogto ciidankii dadka dhacayo annaga canshuurta in nagula dilo oo lacagta nagala qaado rasaasti ruuska annaga nagula laayo amba shacabka aan wadna lagu laayo diyaar munihi. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga nagu noqonina geedkan loo yaqaano saaqa. Saaqa wuxuu ku dul nool yahay geedkan korkiisa ku dul nool yahay. Wamaca daalika wuxuu biyaha la cabaa geedkii. Annaga geeda abuuranay canshuuraha bixinay nabadaan rabnaa in oo yacni dad oo kale ku raaxaystaan ciyaalkoodii dibadda ay ku geystaan annaga ma naanfacayso. Annaga dalkeena waxbarashaan ku rabnaa, nabadaan ku rabnaa, dhismaan ku rabnaa, dowladnimaan ku rabnaa, kala dambeynaan ku rabnaa, saa ma naanfacayso. Mootaleed markaan ahay dhibaatooyin badanaan qabnaa oo dadka nala qabin. Lambar koow waxa waaye shidaalka aan u qaaliyo. Lambar laba waxay tahay dadkii lacagmo ogola oo sicir barra iska jira iyo magaalada xirxiran oo dhinac walba ka xiran. Mid saddexaad waxay tahay amni la'aan. Amniga habeenkii xoolaana dilayso waxay tahay malaqaan. Maalintii askarta jidka inoo taagan tahay wayna dilayaan. Nus doolar wiil lagu dilaa ogahay oo bajaajle oo sharci wato wax walba wato. Habeenkii ma shaqaysan karno maalintii sidaasoo kale jidka nool taagan yahay. waxaan ka cabs waxaan ka codsanaynaa ummad Soomaaliyeed kulli hadda dowladdiina ayadaa isku mashquulsanba wuxuu unbaas haysana eeyon maysiyaan ku maaraxweyn dowladdii oo wax sugu lahayd oo amniga sugu lahaydba Cali aad ay Cusmaan aad dhacay Alskuesta. Marka wixii oo Ilaahay aan kala saarnaynaa, marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay waddankan nabad noogu dhigo. Anaga tahriib
مربنا مال ومسعنا تركي موسعنا نوال مال تركي قال ولا تركي أنا كفي عم سومالي أنا هاي تركي وحوي يا ملك تركي أنا إيش غيره هتساعدنا الجو ما فات أنا وها نيجا أفريقيا أفريقيا دول أوق نصيب بدنا هذانا أوق نصيب قلنا مركا سومالي وعن كهرباء هنا إذا أي قاعد يسقف ستو إيش ولا أشتام خاصة هير مقدشو مال ولا بيت تجان أي كهوس هذا تجان قرو هذا تجان عليه وريا مقدشة كيما تبح هرجيزة هذا تجان عليه مقدشة كيما تبح أي كمركا مقدشو هذا دي أمن كذي جوايا إن مركا هنا قاعد تود هوس جريزة أكو حساب تمانو مقالدان سومالنا دقدا هير مقدشو هاي دقدا دت كورن هنا ودن كور دستان أي نبض كشقيان عن رجينا يا دالين ردا خاصة دالين ردا كم بدك تمانا سواي كان للدلاء يجيت كل الدلاء واسيقة إن محله كان مقفى أو حرسنا ومقفى أو قفسنا أسيقواي دال يرد سوماليات وحان كعسنا يا إن ميلو الجوعان كي دور جرا يكي مقالة جوعو إن إسكتوب سنادان أي وعسل قفسنا أي ودن كود أي واحد كريستان وحان كوش قصة موت بجاج وحان كود بناء مقالة مقدشو إن هبين كي توجا لش قصلان هاي مالنتي إن ترافيك ميلو نهر جوت يمن شيبيو ونج نج ندلان نجير دلان ميلان كمرنا كلانا هاي سدوا كلها بين مالنتي وحي كلين عنشور كان لازم كان كلين لازم كا تسي لازم مترافق انه كا خط وحو كلين هاي ان غاوان وحا لا غاربا قرح جوقتو هاي لازم كا وقت قرح جوقتو اي غربت مخيتا مركا دهيدنا علا علي بلاي وكينا يا قري قري وهيستا ابو داس قري وكو ادكسنا سدوا كلا من شيبا غسر ودول بي تاغين هذا ما نجمع عمل المال مفرنا وحي كلين وكذا عسين جاي ماشوا واحد وجرلا وحرين جاي مركز وحي كلين لعكن مثلا مالك ولم يكو غينا جان سليكو مجينا مالك غينا جان مالك لم يكاس يكو غي سنا جان مالن تيدن حلا دم بيجودنا اسكب وحي كلين هذي كلا جناشن دار تور مسلح دار تور متكل اللي بعتوا كوكا بحيث توجه هبينكي een wadadan dig feer gadaashisa bisha asma mar karna bangi tuugan hor joog bistooladooyne wataan waxna iga qabanaaya male booli waxa kamida horto dhibaatooyada jirto wadankii meel walba laga hayaa hotooyinka wadooyin oo saami u mara mala hadana taada kale taadana waxa jira bangi problema jiro aanan meel qaar digmooyin qaar laadi karo oo dhibaato ka jiraan naftaada alif la galiyo ama mootada laga dhaw ama qof rakaab ku saaran dhibaato marka waxaan codsanaynaa in barnaamijkaas wax badan la qabto xagga amniga oo digmooyinka ka jiraan لأن لو قال مسؤولي توجيهين قلياش بقولس توجيهين دقمة والبو دبعت لك كده مركن اللي واضح اللي دقمون دبعتهم كجيران انت هذا كلام تاني وحال ربعين بوتوين كلاس ما يسستم سستم دوسين جرينا ووو بروبلمو نينك قبل كبنادر وش قايو كان وصر أي كان وصي أو كلينر كا لعت أي هلا أيام بالولبة بقول كده تدبعت وحكيت مع ذا لوكال تاكسي أو يقول ريان بجاج جدا runti haqa ay u leeyeen dhalinyaradan dad wax barta ku jiro oo haq u lahaa inay u shaqeeyaan dawladda u shaqeeyaan maxan gudada kambaniida laakiin fursadu ayna saamixin qofkii adigana waxa ku sameeyneysa discourage ama niid ayaa ka dilaysa marka waxa loo baahnaa maamulka gobol banaadir inuu soo dhaweeyo dhalinyarada noocaan wax bartay waa la waayay bedelkeedii inuu nabad magaalka ku joogo oo ku shaqeeysto so of free life oo shaqeeysto oo aan baqaynin taana waxa sabay waa dareemi kartin waddanka xasilooni ma jirto marka waxaan ugu baaqi lahaa aniga mooto inay ii shaqeeyo cabashooyinka waa dareemi kartin badeecooyinka kor u kacay ama waxa la yiraahdo economic ayaa macna dhinac walba saameyn ay ku yeelaysaa shidaalka kor u kacay darawallada waxay la kulmaan caqabado kala duwan oo ay u sii dheer tahay shidaalka oo qaaliyoobay iyo wadooyinka qaar oo ay ku go'on yihiin dhagxaan muna abdirahmaan warbaahinta city kulan looga hadlayay amaanka guud ee gobolka gedo ayaa lagu qabtay magaalada baladaxaawo ee gobolkaasi sida warkani uu ku sii anbaqaaday cumar yusuf degmada baladaxaawo ee gobolka gedo ee maamulka jubbaland waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sara u qaadida amniga degmada iyo deegaanada kale ee hoostaga kadib falal amni darro oo halkaasii ka dhacay maalmihii la soo dhaafay kulankan oo qaatay muddo saacado ah waxaa gudoominaya gudoomiyaha gobolka gedo ee maamulka Jubbaland Ahmed Bulle Greed iyadoo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga degmada iyo kan gobolka sida taliyaha nabad sugidda gobolka Bakaal Koke iyo saraakiil kale duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan maamulkaasi Jubbaland mas'uuliyiinta iyo saraakiisha oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya amniga ayaa saraakiisha iyo maamulka gobolka
waxay isla qaateen in dhawaan la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada miyiga ah ee gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa muran dhuleedka waayahan dambe u dhexeeyey bulshada ku nool degmada Biladxaabo iyo deegaanada kale ee hoosaga kuwaasi oo qaarkood dhaliyey dagaallo gacanta la iskula tagay. Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Gedo oo saraakiisha kala qayb galay kulankan ayaa sheegay in gebi ahaanba loo diyaar garoobo sidii dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantidooda loo badbaadin lahaa gacantana loogu qaban lahaa dadka ka shaqeynaya falalka amni darro deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo waxaa ka socda howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxaana mararka qaarkood degmooyinka gobolka ka dhaca falal lidi ku ah ammaanka iyadoona degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo lagu wado in lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland. Cumar ku xurbaynta City. Saraakiil ka tirsan ciidankaas luubta Puntland ayaa kormeeray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixin ugu taas ku saabsanna Abshir AC ayaa soo koobay. Halkan waa mid ka mid ah goobaha ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan oo loo soo xiray dambiyo kala duwan, waxaana halkaasi kormeer kala duwan ka waday saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidanka asluubta ayaa kormeeradoodii waxa ay ugu kuurgalayeen sidii waxbarasho u heli lahaayeen maxaabiista dambiyada kala duwan ku eedeysan ee halkaasi ku jira. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, sareeye guuti Cabdirasaaq Maxamed Axmed Gantaal, ayaa ka warbixiyay kormeer shaqo ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Alida ka sheegaya waxay tahay waxbarashadii iyo qalab hore oo la xabsadu qalab waa haystaan, waxba dhinnaa karaa, laakiin inta badan way haystaan lagu tababaro dadkan dhaqan celin lahayo ama la yidhaahdo maxaabiista looga faa'iideeyo. Siyaasada duwan bay faa'iido ugu leedahay mar haddii la dadaalayo oo shaqada inta tan hadda waa bilow, waxa hadda mataqaana aan ku sameynayno reactivity aan ku sameynayno weeye. Waxaan hadda dibka dhaqaajinayna oo horey laakiin u jirjiray oo gaabgalay gaabkii inaan ka saarno, oo hadda sida aad aragtaan xirfadii kala duwanaa mid walba meel wax laga bilaabay si voluntary ah, ma aha sidii waagi hore hay-adaha ku lug lahaa ama fungarin jiray. Hadda maadaama shaqadu ay taagnayd, waxna ay yihiin wax in qofkii lahaa uu mataqaana isagu uu tashado maahane in cid laga sugo. Waxaan u fakarnay oo aan tada iskaga cusubo asluubta qorsheynay in la dhaqaajiyo howl kasta oo maxaabiista anfacaysa ama xabsigu shaqooyinkiisu ay ka mid tahay. Qalabkii yaalla iyo dadkii joogay inaan faa'iidada ay mataqaana kala dheefi lahaayeen, taa waa taas. Sidoo kale waxa waaye waxbarashada sida qur-aanka iyo tafsiirkiisa wixii maadooyin kala duwan cidii wax korsanaysa iyada naftakeeda. Waxbarashadii inaan si fadhida oo iskajulkeedu dagan yahay inaan bilownmad. Marka xifadaha kale oo hadda aan sheegayo ciidanka asluubta ayaa u tababaran korontadii habka loo tababarayo loogu tababaraya maxaabiista ciidanka iskale. Abshir Cabdi Abshir Isi, warbaahinta City. Dhahan saaxiibyaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xoraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Intuu socday waxaa sidoo jiray idin ku soo gudbinayay Raaga Xasan Cumar ee anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Sahar Wadani. Dhanka kaamirada waa Yuusuf Abuubakar Ibraahim, farsamadii soo saaristana waa Cumar Guud. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga. Nabadgelyo.